kadib geeridii ku timid talaa naxariistay taliyihii saldhigga degmada Baladweyn ee ku geeriyooday isku dhac dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xeer shabeelle ee xilligaasi halkaasi ku sugnaa. Taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Baladweyn, laba xindigle Bishaar Xuseen Jimcaale oo xilkaasi dhowaan loo magacaabay, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ayaa goobta ku sugnaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo xilka u kala wareejiyay xubnaha ayaa kula dardaarmay ciidamada iyo taliyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay. Sababtoo shaqada ugu muhiimsan u hayay oo ciidanka booliska Soomaaliya u hayay macalin Bashiir, rag badan oo soo tababaray ama halkan uu ku tababaray, halkan ama ciidanka dhammaantii halkan uu ku tababaray. Booliska Soomaaliyeed meel kastoo joogo iyo degmo kastoo joogana wuxuu ugu tagayaa saraakiil, saraakiil xigeen LVW oo asiga uu soo tababaray, warshad ayuu ahaa. Asaga xilka ma doonanin, annagaa codsannay, madaxdii naga sarraysana waa noo aqbashay. Laba xindigle Bishaar Xuseen Jimcaale, taliyaha cusub ee saldhigga degmada, ayaa sheegay in la imaan doono jadwal cusub. doonayaa walaalkay dhintaan waxay salaam waxay tirin saldhigga iga horeeyay waxa uu ahayna wanaagsan, aad baa loo amaanay. Anigu macalinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaa ahaa ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray suul bulsii ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddou Ilaahay yiraahdo inaan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii higsiga u sii lahay ana inaan sii gaarsiiyo oo meel ka wanaagsan aan sii gaarsiiyo ummadda Islaamka ee ku nool degmada Baladweyne inaan dhacdhacaad u noqono. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, war dad markaad xukumaysiin u cadaalad sameeya. Kana ila dhashay ma leh, kana hooyadii dhashay ma jirto, kana igu qabiila ma leh, dhammaanteenna dhadhaxaad baan u nahay. Ka ila dhashay iyo ka iga koreeyaba isku mid baa la sameeya insha allah, yaa sharci ugu qaban doona haddii la yiraahdo. Markaasi cadaalad imaan kartaa, magaaladuna ay digi kartaa, cadaaladna wax kama soo haraan. Markii aniga cadaaladna halka arko ayay ummaduna cadaalad noqon kartaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in taliyaha cusub looga baahan yahay inuu sii wado howlihii uu waday taliyihii geeriyooday. Weligay waa markii saddexaad uu xafiiska ku soo laabanaya, toddoba saac oo habeenimo taliye saldhig libisan weligay imaan ama mar kale waa ahlis telefoon habeen usoo diray toddoba saac waa seven o'clock waa isagoo libisan oo gaardini u yimid. Anaa fajacayba warma libisnadaan masaadaas soo libisad ma waxaanu libisnaa waaba shaqaynay waa toddoba saac habeenimo. Wax cajiib waa ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan qiraynaa dadkii reer Baladweynena qirayaan isbeddel inuu jiray. Waxaan rabaa Colonel Isaaq in ciidanka booliiska gobolku leeyahay loo heeliyo. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.